xubno ka tirsan maamulka gobolka Kiiraan ayaa kormeer ku xara barakaa ay ku taalo dowladka magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan. Xubnaha matalaya maamulka gobolka Kiiraan ayaa ugu horreynti ka dhageysta cabashada iyo baahida ay qabaan dadka ku nool xaradaas barakaa ay ku taalo dowladka magaalada Baladweyne. Halkeeba ka soo barakaa. Waxaan baadiyahan aan deganay. Dunyada ku noolahay. Dunyada abaarta leef, aan leefatay. Wax lacagta leeyahay walaalan aan dul fuulna. Sidadag wixii la xiran lahay iyo wixii lagu saaxan lahay iyo wixii lagu sin lahay iyo wixii la hirgal lahay sidadag iyo wixii ku cun lahay inaan nolo nolo soo gaaraan rabna waxa waaye waxaan nahay dadkii waxaan ku yiri iska dhibaataysanahay xoolaha ay dad ay ka baeen iyo dad wixii u joogay ay maxaan ku yiri ay wax diirma ay laheen wax maxaan ku yiri laga maalo ay laheen wax gadmaaya ay laheen nooc walba la iskugu jiraa waxa waaye waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo gargaarka ummadda hay'adaha waxaan ka codsanaynaa gargaar degdeg ah inay nala soo gaaraan gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Kiiraan iyo gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga siyaasadda oo halkaasii warbaahinta kula hadlay ayaa ka dalbaday hay'adaha deeqaha bixiyo inay la soo gaaraan dadkaasi raashin ricin magacaygu waxa waaye maxamed cali maxamuud waxaan marka baaq u diraa hay'adaha samafalka baaq nabadgelyo aan u diraa looma baahna maasuq maasuq looma baahna waxaan waddanka ka jirin nabadgelyo ma aha intaas sidaana looma baahna aniga guddoomiyaha amniga iska ah inta ilaahay ka sukayso meel alle meeshii hay'adaha samafalka ay wax geyn karaan inaan alxamdulillaahi aan geyn annagana mugu ugu horreysa ay baaq noo soo diraan intaasaa horta aan hay'adaha samafalka aan u sheega waxaa kaloon hay'adaha samafalka u sheega dadkaanu hadda aad u jeediin oo afartayda gees joogo oo kaamkan joogo waxaa waaye dhibaatada haysata ilaahay baa ka qaadi kara ilmi aadan wax ma qaban karo dadkan ma haystaan hooy dadkan ma haystaan masquul dadkan ma haystaan jiif dadkan ma haystaan biyo wax ay haystaan lama arko ka maamul ahaan annaga kolley wixii oo awood ahoon leenahay ilaahay baa awood iska leh inaan la soo gaarno ka maamul ahaan diyaar baan unahay xigeenka degmada ayaa dhameeyey ee amniga siyaasadda ahaana ku simaa guddoomiyaha cabashadiina markaan maqalnay dhibaatada ida haysata markaan maqalnay aan ogaanay in meesha macluul ay ka jirto aynu ugu kala fisaaki inaan sii aadno halkan bacahaan halkan ku yaalo horteeda ka muuqdo oo aan roob celinaynin oo aan qorax celinaynin markaan xaaladda sii dhexgalnayna waa ogaanay in macluul adag ay meesha ka jirto oo dadkii cunto la'aan caafimaad la'aan waxbarasho la'aan alaab wax lagu karsada aysan lahayn jiif aysan lahayn waa aragnay waxaan ku qasbannahay meel kastoo cabasho laga soo sheego ama dhibaato laga soo sheego oo dadka reer Hiiraan gaar ahaan dadka reer Baladweyne dhibaatadooda aan maqalno inaan soo gaarno Maxamed Toone Cilaaw Star TV Baladweyne.